munaasabad kale oo yana xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda puntland ayaa yana waxaa lagu qabtay magaalada boosaaso waxaana ka qayb galay agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee waaxdaasi wariyaheenna ibraahim maxamuud yuusuf ayaa warkan isna inooga soo diray magaalada boosaaso munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda dowladda puntland ee magaalada boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee furdooyinka wasaaradda maaliyadda dowladda puntland taliyaha ilaalada canshuuraha beriga iyo mas-uuliyiinka socotay wasaaradda maaliyadda taasoo xilka uu la wareegayay agaasimaha cusub ee waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda dowladda puntland ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha beriga wasaaradda maaliyadda dowladda puntland bashiir cabdullaahi khaliif bigex isagoona ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay halkan waxaa ka dhacaysa xil wareejin na dhex maraysa aniga iyo cabdiqaadir anoo ah agaasimihii hore canshuuraha beriga bashiir cabdullaahi khaliif canshuuraha beriga waxaan ka soo bilaabay boono jare hoos baan ka soo bilaabay kor kagaba imaan 2000 yaan boonajaro ka noqday oo aan kaga soo biiray bangiga ganacsiga keydka soomaaliyeed baan ahaan jiray marka aanoo bangiyada laga soo qaatay iyo canshuuraha beriga ku biiray ilaa iyo boonajaro ilaa iyo hadda xilal kala duwan baan ka soo qabtay maamule madax qaybeed agaasimo waaxeed maanta waxay marayaan canshuuraha beriga wax kasta soo mareen maqaam wanaagsan oo laguna hayn karo meeshooda lagana siyaabo qaadi karo ayay marayaan maanta canshuuraha beriga halkaas aduu raggii soo gaarsiiyey dee uu baan ka mid ahaa agaasimaha cusub ee xilka la wareegay cabduqaadir maxamed ismaaciil janyagaab ayaa dhankiisa mahadcelin u soo jeediyey agaasimihii hore waxaana uu ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono waxaan aada ugu faraxsanahay meesha wax marayeen xafiiska canshuuraha beriga ama agaasimaha waaxda canshuuraha beriga iyo shaqaalihii la soo shaqeynayay meesha wax soo gaarsiiyeen aada baan ugu faraxsanahay waxaanu jecel lahaa inaanu halkaa ka sii wadno waa mahadsan yahay agaasimaha hadduu yidhi yaan laytamin waa mahadsan yahay inkastoo ay hadda u badan tahay dadku in kuwa hore la tabo laakiin waxaan jecel lahaa insha allah agaasima inaan lagu tabo inaanu halka ka sii wadno waxaan hayaa xil wareejinta gaadiid iyo shaqaale gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray agaasimaha guud ee furdooyinka wasaaradda maaliyadda dowladda puntland cismaan buux cali isaguna agaasimaha guud kula dardaarmay inuu halkaasi ka sii wado xilka loo idmaday bashiir wuxuu hayay shaqo adag wuxuu soo shaqeynayay muddo dheer meel buu soo gaarsiiyey meesha uu soo gaarsiiyey maanta waxa weeyaan wuxuu wareejinayaa ama wareejiyey waax leh shaqaale waax leh waxa weeye gaadiid waxa weeyaan sistamkeedii shaqo intoodii badan ay u dhammaystiran tahay waaxdaas waxa weeye ku firiqsan ama ka wada shaqeysa dhammaan gobollada puntland oo dhan halkaas ayaa la rabaa marka cabdiqaadir inuu la wareego isla markaana waxa weeye uu dhammaystiro waxa ka dhiman arrintan ayaa qayb ka ah ballanqaadkii madaxweynaha dowladda puntland rofesor cabdiweli maxamed cali gaas ee ahaa in agaasimayaasha waaxa ee wasaaradaha puntland ay ku imaan doonaan imtixaan halka horey ay ugu imaan jireen magacaabis ibraahim maxamuud yuusuf telefishinka dowladda puntland boosaaso